wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxay qabatay munaasabad lagu shaacinayay maalinta la dagaalanka cudurka dabaysha oo ka bilaabi doona gudaha dalka. Munaasabadda shaacinta maalinta la dagaalanka cudurka dabaysha ayaa lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaal, hay'ado iyo dhakhaatiir. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyay ujeeddada maalinta la dagaalanka cudurka dabaysha agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Geesta kale waxaa iyaguna hadalkaysa kala daba qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa martiba la jeeyay carruurta. Laakiin maanta dabayshii laga hortagi kara baa la ogaaday. Waxaa la inoo keenay marka tallaalkii oo bilaash bay dowladdu inoo keentay. Waxaan markaa ku booreynaa dhammaanta waalidiintu inay carruurtooda wada tallaalaan. Kuwii hore u tallaalay, kuwa la tahay labadaba in la tallaalo, gaar ahaan iskuullada wax lagu barto iyo malcaamadaha iyo goob kasta waxbarasho. Waxaan ka faraynaa markaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta gobollada noo jooga waxbarashadu inay fududeeyaan hawshan caafimaadka, ay u fududeeyaan markaa carruurtu in iskuulladana lagu tallaalo, goobaha kale markaa wax lagu baran lagu tallaalo. Farayaa kelmad baan leeyahay waalidiinta, hooyo kastaa ma jecla ilmaheedu, hooyo kastaa waxay jeceshahay ilmo qurux badan oo caafimaad qaba inay dhasho, hooyo kastaa waxay jeceshahay inuu ilmaheedu ugu sareeyo dhiggii. Laakiin hooyo haddii ilmahaagu uu noqdo ilmo naafo ah, wax weyaan xitaa waxbarashadiisii iyo niyaddiisii iyo maskaxdu wax kheyrkii gula dhiggii ama dhiggii ugula tartami lahaa waxay noqonaysaa inay inuu ka hooseeyo dhiggii. Marka hooyo kasta waxaan kula dardaarmayaa inay ilmaheeda caafimaad kula dadaasho, tallaalkaas ay ka faa'iidaysato si ay inugu soo baxaan jiilal caafimaad qaba, maskaxdii iyo jirkiiba ka caafimaad qaba. Anaga waxaa nala soo kaxeeyay inaan dumarka la hadalno oo u sheegno la yidhaahdo tallaalku carruurteenna waa u faa'iide hooyoy mataqaanaa aynu geyno aynu talaalkii laga qayb qaato. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka midnahay wasaaradaha wasaaradda caafimaadka ay arrimaha bulshada ka wada shaqeeyaan, gaar ahaan arrimaha dadka nugul ee jilicsan, carruurta, haweenka, caafimaadka, waxaas oo dhan laga wada shaqeeyo. Maanta maadaama aynu jaanis isugu helnayn isugu nimaadno MCH-kan ku yaala xaafadda Sheekh Nuur, oo xaafaddani jaanis u yeelatay in madaxdii dowladda iyo madaxdii hay-adaha halkan la isugu yimaado oo barnaamijkii halkan laga sheego, idinka waxaa la doonayaa idinkuna fariintii meel fiican gaarsiin. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, isagoo ka warbixiyay maalinta la dagaalanka cudurka dabaysha iyo ujeeddada ay ka leeyihiin maalintaasi. Agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: wareegyadan tallaalku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliland. Muhiimadda gaarka ee Soomaaliland uu leeyahay waxa weeye, innagu 12-kii sano ee u dambeeyey carriga Soomaaliland laguma arag ilma cudurka dabayshu uu hayo. Laakiin waddamada inagu hareereysan ee uu ka mid yahay waddanka Soomaaliya weli waxaa ka sii jira fayraskii, maadaama dadku isku socdaanna waxa aynu ka cabsoonaynaa inuu si dhib yari noogu soo gudbi karo. Sidaa daraaddeed ayaynu carruurteenna ugu celcelinaynaa si xabadii hadday soo gasho aynay u fidin ee ay halkaa ugu joogsato. Waxaynu innagu haynaa inaynu ku dhownahay inaynu cidhibtirno xanuunka dabaysha si halkaa aynu joogna aynaan dib uga noqon. Waxaa loo baahan yahay in carruurteenna aynu tallaalo oo aynu u dadaalo oo cudurka dabaysha iyo jadeecada iyo TB-da iyo xiiqdheerta iyo gowracatada intaba aynu ka tallaalo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.